Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada musalsalka qof oo lansaday canshaqa. Laba xalqadood u dambeysay ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa, laakiin xalqad maanta cusub ayaa jirta oo soo baxday. Xalqadaasna beri ayaan soo gudbinaynaa. Xalqada beri iyo midda maanta beri ayaan isku soo dareynaa. Kanaalkeena Film City Media cidii ku cusub subscribe saarato, muuqaalkana like inoo saaro waa mahadsantihiin. Xalqadaha maanta aan falanqeyneyna waa labo, kuwaasoo kala ahaayeen xalqadii Jimcaha iyo midii Sabtida. Shalay oo Axad ahayd xalqada cusub ma soo bixin. Haddii aan ka hormarno xalqada Jimcadii oo ahayd 276, waxay ka bilaabanaysaa Samrad oo eedeynaya Firad. Wuxuu dhahayaa Firado, kalsoonidii aan kugu qabay waad burburisay. Waxaan u maleynayay inaad wax walba ila wadaagaysid ood ii sheegaysid, laakiin malahaygii run ma noqonin. Kalsooni darri ayaad igu riday. Xitaa Sani ayaa igu kalsoonaa. Maxaad adiga igu kalsoonaan weysay? Waayo Sani wax badan ayuu ku dhihi jiray oon maqlay. Walaalka Samrad runta u sheeg. Jacaylka adigay baaqi idinka dhexeeyay fahamsii. Wuuna ku fahmi doonaa ayuu ku dhihi jiray. Laakiin adiga kuma aadan talagelin ama kuma aadan dhaqaaqin inaad wax ii sheegtid. Aamusnaantaada ayaad ku adkaysatay. Taasina wax walba ii kaliftay. Maanta waxa dhacayo, ninkii Firad ahaa wuxuu isku dayaya inuu isdifaaco. Wuxuu dhahayaa walaalkaygiyo, hal mar xataa iskuma dayaysid miya inaad i fahamtid? Ma aniga ayaa wax walba ku qariyay si aan adiga kuu xanuujiyo? Anigu dhibkaada way dhibaya, ugumana talagelin inaan aniga ku xanuujiyo. Waxaan oo dhanna i dhacaan. Wax walba waxaan u qariyay wanaaggeeda ayay ahaayeen. Waxaan doonayay gadaal inaan wax kaaga sheego, laakiin wax walba inay sidan u dhacaan ayaa qorneyd. Samrad wuxuu dhahayaa, khiyaanadii aad i khiyaantay iyo sirtii aad iga qarisay awgeed ani adiga wax xiriir ah oo naga dhexay ma lahan. Sonali waxay dhahaysaa, hal haween ama hal dumar awgeed ayay laba walaalo maanta u kala tagayaan. Haddaba Sayi way soo boodisaa, waxay leedahay adiga qoyskaada waad diidaysaa iyo walaalkaa Firad. Laakiinse waxaad ogaataa Samradow, caruurtii xeryaha agoomaha ku jireen inaad dharkoodii ku xardhaysay magacyada reer Jafan. Kirishma ayay soo boodayso oo iidana dab huris ah. Waxay leedahay magacyada qoyska haddii aad caruurtaasi labiskoodii ku qorqoraysay, dabcan baaqina magaceedii qof baad ugu qortay. Baaqi magaceedii miyaad xustay? Wuxuu dhahayaa baaqi magaceeda ma xusin, waaba iyada darteeda qofkan gurigan oga tagay. Waxay soo boodayso Sayi, waxay leedahay Samradow i dhegeyso. Adiga keligaada tan adiga kugu dhacday keligaa kuguma dhicin. Dad badan oo sidoo kale ay ku dhacday way buuxaan dunida. Laakiin tallaabada ah qoyska waan ka fogaanayaa ayaa ila qaldan. Hal qof dartiisa miyaad qoyskaada dhan u xumeynaysaa? Haddii aad doonayso nolol cusub inaad bilaabatid, qoyskaada dhexdiisa ku bilaabo. Adigoo qoyskaada la jooga ayaad nolol cusub bilaaban kartaa. Maxaa kugu kalifay inaad noqotid ood qoyskaada ka fogaatid? Samrad wuxuu dhahayaa, dadka kale tahay ila meel dhigin aniga. Dadka kale xanuunka aan dareemaya miyay dareemeen? Jawaabtu waa maya. Dadka kale noloshaydoo kale miyay soo martay? Jawaabtu waa maya. Aniga dadka kale ila meel dhigin ayuu dhahaya. Samrad wuxuu kaloo Firad ku qabsanayaa, maxaad Sayi noloshan usoo dhexgelisay? Jacaylkana saddex geesoodka ah. Ogow Firadow, 4 qof noloshooda ayaad burburinaysaa ayuu dhahay. Ugu dambeyn Samrad wuxuu sheegayaa inuusan halkan sii joogaynin oo uu baxayo. Ninaad ayaa soo booday oo Firad aabiis ah. Wuxuu dhahayaa, hal qof dartiisa miyaad anagoo dhan noo ciqaabaysaa ood nooga fogaanaysaa? Samrad wuxuu dhahayaa, halkan waxaan u imaaday shaqo aan qabyo kaga tegay inaan dhammaystiro. Sababtoo ah waxaan doonayaa mas-uuliyadda baaqi inaan dhammaystiro. Markaasay Mansi iyo Bafani qalad u fahmayaanoo waxay u maleynayaan inuu Samrad u soo laabtay inuu baaqi mas-uuliyaddeedii qaado, maadaama uu ninkeedii yahay. nolol cusubna uu la bilaabay iyada.
laakiin qaladkoodii ayuu fahamsiinaya. Wuxuu leeyahay qalad baad fahamsantihiin, anigoo arrimahaas uma soo laabanin waxaan usoo noqday inaan baaqi furo oon xoreeyo, maadaama intaanoo dhan ay aniga isugaysay. Baaqi ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay igaraale noqo baaqi, intaanoo dhan aniga darteyda ayaad isugaysay, waan soo daahay, mar hore inaan imaada ayay ahayd, maanta wixii ka dambeeyay waad iga fasaxan tahay, waan ku furaya ogow. Markaasi Mansi iyo Bafani soo dhex galayaan. Mansi waxay leedahay gabadhan intaanoo dhan ayay ku sugaysay, anagana waan kula sugaynay. Ugu dambeyn maanta ama shalay ayaan go'aansanay inaan gabadhan fasaxno maadaama sugitaankeeda uu nagu dheeraaday. Taasina waxay kaliftay inaan u fasaxno inay nolol cusub bilaabato. Adigana maadaama aad hadeer soo laabatay, markii aan islahayn nolol cusub ayuu la bilaabayaa baaqi, ayaad waxaad leedahay miya waan furayaa, maxaad ku hadlaysaa wiilkaygiyo ayay dhaysaa Mansi oo hooyadiis ahayd. Bafanina waxay leedahay baaqi maxay kaa halaysay, godob ayaad ka galaysaa, maxay tahay sababtaad u furaysid intaanoo dhan ay iyada ku sugaysay. Haddaba Samrad warkiisu waa cadiyaa, wuxuu leeyahay aniga baaqi waxba nagama dhexeeyo. Baaqi iyadoo na hadlin, iyadoo juuq dhihin oo meesha hal kalmad xitaa ka sheegin ayay ka dhaqaaqaysaa. Samradna wuu dhaqaaqaya isagana. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Shivani, Sunny iyo waliba Mohit way soo raacayaan. Waxay u imaanayaan baaqi si ay wax u fahamsiiyaan maadaama ay soo carootay. Sunny wuxuu dhahayaa Samrad runta oo dhan ma oga, qayb baa ka qarsoon, kaliya wuxuu ogyahay xiriirkii adiga iyo Firad idinka dhexeeyay ee hore, laakiin ma oga gadaal waxay dhacay in Firad uu markaan nolol cusub gudagalay oo say guursaday, adigana aad markaan Firad iska ilowday. Waxaasoo dhan isaga ma oga. Baaqi waxay leedahay idinkana inaad i eedeysaan ayaad u imaateen. Samrad ayaa i eedeeyay intuu i guursaday, maalinkii arooskeenii ku xigay ayuu baxay, hadeer ayuu soo laabtay, aniga ayuu wax walba eedii dushi iga saaray, waxaana ku andacoonayaa inuu i furi doono. Idinkana sidaas oo kalead fahamsantihiin, aniga marnaba ma ogeyn Samrad iyo Firad inay walaala yihiin. Waxay kala jeedaa Samrad waligay wejigiisa xitaa ma aanan arag, wejigiisa maanta iigu horeysa bay leedahay. Waa siday hadalka u dhageysa micno ahaan. Kadib wuxuu dhahayaa Sunny, anaga halkan uma joogno inaan adiga ku eedeyno, waxaan u joognaa inaan adiga ku dejino. Dhinaca kale Mansi oo ahayd Samrad hooyadiisii aad bay u niyad jabtay. Wiilkeedii hadallada uu ku dhahay ama hadallada uu meesha ka sheegay kuma aysan qancin. Reerkii ayaa isku dayayaan inay dejiyaan. Sonali waxay leedahay waxba ha ka baqin, Samrad go'aankiisa anaga bedelayno. Ninaad wuxuu dhahayaa marnaba ma quursanayno. Bafani waxaa niyada ka leedahay uma dulqaadan kari Samrad iyo baaqi inay isfuraan. Furiinkan inuu dhaco ma doonayo. Wax walba oo furiinkan aan ku joojin karo oo inaan sameeyaa. Waxay ku ducaysanaysaa Bafani inuusan furiinkan dhicin oo Samrad iyo baaqi aysan kala tegin. Xalqadii Jimcaha ahayd ee 276 meeshii ku dhamaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadii Sabtida 277 oon muuqaalkan kusoo gabagabaynayno. Xalqada maanta Isniinta ah iyo midda Talaadadana beri subaxdii Talaada ayaan soo wada gudbinaynaa. Haddaba xalqadii Sabtida waxay ka bilaabanaysaa Shivani oo la talinaysa baaqi iyo xalqada ka bilaabanaysaa. Shivani waxay leedahay baaqi waxaad ogaataa Samrad waa calool jilcanya, sidoo kale dadka oo dhan ayuu ka fikiraa. Sida awgeed wuxuu u maleeyay intaad baaqi silcin lahayd oo adiga dartaada ay kuu xanibnaan lahayd iska fasax ayuu isdhahay. Sidaas ayuu kaaga fogaaday. Marka Samrad xumaan muusan dhihin waan ku furayaa, hadeerna ay ogow. Wuxuu wax walba u maleeyaa inaad adiga wali jeceshahay Firad inuu ku xoreeyo ayuuna rabaa si uusan kuu dhibin. Baaqi waxay leedahay hadduu Samrad sidaas u wanaagsan yahay, muxuu ii weydiin waayay nolosheedii hore maalinkii aan isguursanaynay. Hadal yar ayuu maqlay wuuna iska baxay. Intuusan bixin aniga inuu wax i weydiiso ma fiicneen, ileen qof walba nolol hore ayaa soo martay iyo xiriir hore ayuu lahaan karaa qofka bini'aadanka ah intuusan xiriir cusub bilaabin. Marka
aniga xiriirkayga hore inuu i weydiiyey ayaa fiicneed, waan u sharaxi lahaa. Markaasi Shifanii waxay leedahay, xanaaqaada iyo caradaada meel dhig, adigoo caraysan go-aan ha gaarin ee isqabo. Baaqi waxay dhehaysaa, aniga qof talo iyo waane iga qadata ma lahan, sideen aniga taladiina iyo waanadiina u qaataa? Ashwani waxay leedahay, gabar yahay, go-aan degdeg ah ha qaadanin adigoo caraysan. Si walba ood go-aan u qaadanaysid adigoo degan iyo si caqliyeysan go-aan u gaar, hana ku degdegin furiinka. Samrad markaasay Baaqi furka sii tuuraysa. Waxay leedahay, adiga waadba i nacbaneede, yaa ila tali ku dhahay, maxaad wax iigu sheegaysaa? Ashwani ayay sidaas ku dhahaysaa. Ashwani waxay leedahay, aniga kuma necbani, wanaaggeeda ayaan jeclahay, laakiin waxaan caroodaa markaad isku daydid inaad isku dirtid Firaad Isaay oo hadallo qalabsan aad dhahdid ama aad labadooda ka dhex shaqaysid. Tusaalena waxaa kuugu filan dhacdadii Ajinkya oo Firaad Isaay isku dagaaleen, adiga ayaana u sabab ahaa. Baaqi way isdifaacaysaa. Waxay leedahay, waxaan aniga u sabab ahaa ma jiraan. Firaad wuxuu arkay iyo wuxuu isagoo malihiisa siiyey ayuu Saay kula dagaalay. Aniga kuma dirin Firaad Saay, fikran aniga usoo jeedina Firaad kuma usan dhaqaaqin, ee isaga caqligiisa iyo shakigiisa ayuu kula dagaalay Saay. Anigana midaas qalad kuma lihi. Mida kaleeta Saay aniga wayba iga masiirtaa. Waxaa fiicneed inaan hooyadii raaco, inaan gurigan sii joogo maba ahayn, oo taladii Bafani aan yeelo, oo dhowr maalin aan gurigan sii jooga. Waayo waxaan oo dhan hadeer lama kulmeen, xitaa Samrad ani isaga isma arki lahayn. Muhid wuxuu dhahayaa, intaad dhibka ka carari lahayd inaad wajahdid ayaa fiican. Waayo dhibka hadaad ka carartid xal ma lahan, laakiin haddii aad wajahdid ood ka hortagtid, xal waa la heli karaa. Shifanii wali waxay ku adkaysanaysaa oo ay Baaqi ka dhaadhacsiinaysaa inay Baaqi baxdo, Samrad u tagto, waxna fahamsiiso. Waxay leedahay Shifanii, Baaqi waxaan kugu adkeynayaa inaad la kulantid Samrad, la sheekeysatid, wax fahamsiisid, qancisid, waayo adiga dartaada ayuu xanuun u dareemayaa. Ha ku qasbin inuu ku furo. Markaad wax fahamsiisid waxaa macquul ah inuu ka laabto go-aanka ah furiinka. Baaqi waxay dhahaysaa, adiga waxaad i leedahay Samrad qanci, aniga in la qanciyo ayaanba u baahanahay, sababtoo ah yaa iga celin kara warqadda furiinka inaan saxiixo. Samrad ka hor anigaaba oo diyaar ah inaan markaasi la i furo, warqadda furiinkana anigaaba saxiixayo. Qofka la dejinayo iyo la celcelinayo waa aniga iyo Samrad ma ahan, sidaas ogaaday dhahaysaa iyadoo caraysan. Dhinaca kaleetan Ashwani waxay leedahay, gabar yahay sidaas ha ku dhaqaaqin, qoyska dhammaan adigay ku jecel yihiin, sidaas ha sameynin, furiinkana ha ku degdegin. Qoyska wali waxay isku dayayaan inay Baaqi wax fahamsiiyaan si ay ula kulanto Samrad waxna u fahamsiiso, furiinkana sidaas uu ku baaqdo. Laakiin Baaqi madax adeegeeda ayay sii wadaa. Wali waxay leedahay, aniga damiir ayaan leeyahay, sharaf ayaan leeyahay, ma damiir la-aan ayaad ii malayseen markaan inta baxo aan Samrad soo toogtoogayo oon dhahayo ha i furin? Ma sheekadaas aad iila imaateen kulligiin? Shifanii iyo qoyska waxay dhahayaan, Samrad oo bixi rabaa, gaar ahaan Muhiid ayaa dhahayo, Samrad uu soo laabtay, hadeerna adiga dartaada ayuu ku laaban rabaa, adiga ayaa celin karo, waa inaad la hadashaa, wax fahamsiisaa. Baaqi waxay dhahaysaa, aniga maahan qofka Samrad la hadlayo, ee waa Saay, iyadaa Samrad soo celisay, iyada ha la hadasho, waxna ha fahamsiiso, aniga lama hadlayay. Hadduu waa ku furay dhahana diyaar ayaan ahay, warqadda waan saxiixaya, waliba anigaaba u horeeyo qofka warqadda saxiixayo. Marka ma ihi qof nin qofkii Samrad toogtoogi lahaa, aniga ma ihi, ee waa idinka. Ma damiir la-aan ayaad ii malayseen bay ku celcelinaysaa Baaqi. Shifanii waxay leedahay, gabar yahay si fiican ii dhegeyso, aniga hadalka tooska ayaan aqaanaa, lablab kama garanayo. Haddii wax yar rajaa aad ka qabtid inaad Firaad soo ceshanaysid ama uu isaga kuu soo laabanayo, waxaan kuu sheegayaa Firaad nolol cusub ayuu bilaabay, Saay ayaanu guursaday, iyada ayuuna jecel yahay. Marka waqti haska lumin, ninkaada soo cesho. Samrad ah wuu ku furi rabaa isagoo qalad fahamsan una maleeyo
in markaasi adigii firaad uu wali xiriir idinka dhexeeyo, inaad wax fahamsiisid oo hadeer isaga xaaskiisa aad tahay, isagana aad usoo jeedo, fahamsiin adigaa celin kara. intaas ayaan kuu sheegaya, warka oo laablaaban ma ahani, waa war toos ah oon kaa qarinaynin, ay dhiisa Shifanii. Markaasay Baaqi caroonaysaa, waxay leedahay dhammaantiin waxaad tihiin danaystayaal, farxadiina kaliya ayaad ka fikiraysaan iyo Samrad inuusan idinka tegin, aniga farxadeeda cid fiiranaysa ma lahan. Markaasay Ashwani soo boodaysaa, waxay leedahay aniga danaystayaal ma nihin, ee adiga dantaada ayaan ka hadlaynaa, waxa adiga aad rabtid maxay yihiin, bal inoo sheeg, sidee jeceshahay? Sani xitaa sidaas ayuu weydiinayaa. Markaasay Ashwani waxay dhahaysaa, haddii aad doonaysid inaad iska furtid Samrad, waxaad ogaataa markaas inaad adiga danaysato tahay oo dantaada aad fiirsanaysid, nolosha Samrad iyo qoyskana waxba iisan kaa gelin. Midda kaleeto waxaan ku weydiinayaa, haddii furiinka Samrad aad sidaasoo dhan ugu degdegaysid mise aad u doonaysid inaad iska furtid, maxaad u xiran tahay weli mangalsuudkii uu isaga kuu xiray ee magaciisa uu ku qornaa? Baaqi way nixaysaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Sai oo isku dayeysay inay Samrad celiso, waxaad dhahaysaa qoyskaada ha ka tegin ee inta joog. Samradna wuxuu dhahayaa waan baxayaa, sababtoo caruurtaas xeryaha agoomaha ku jiraan ayaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo, iyaga inaan la noolaado, waqti wacanna la qaato. Sai waxay dhahaysaa haddii sidaas tahay, inta aadan bixin ka hor waa inaad la hadashaa Baaqi ood la fariisataa, waxna isla meel dhigtaan. Markaasuu Samrad wuxuu dhahayaa ma jiraan wax aan kala hadlay Baaqi, waxaan halkan u imaaday inaan iida furo, waan furaya, waan fasaxaya, kadibna waan noqonaya, ee adiga nolosheed intaad iska dhaaftid adiga taada bal iiga waran, muxuu yahay xiriirka adigii firaad idinka dhexeeya, adigoo wax walba og miyaad haddana go'aansatay inaad la noolaatid firaad? Sai waxay dhahaysaa wax walba waan ogaa aniga, weliba arooska ka hor, maalintii guurkeena u dhacayay ayuu firaad wax walba ii sheegay, marka wax iga qarsoon ma lahan. Samrad wuxuu dhahayaa adiga ma jeclid miyaa firaad? Runta ii sheeg. Firaad wuu dhageysanayaa, waxaana firaad niyadii ka dhahayay wallahi su-aashan jawaabteeda wax badan ayaan sugayay, laakiin maanta ayaan maqlayaa Sai waxay ku jawaabto. Sai waxay dhahaysaa wax jacayl ama dareen aan u hayo firaad ma lahan, kaliya mas-uuliyadeeda ayuu qaaday, arooskeenana waa heshiis. Marka dareen uma hayo, sababtoo ah isaga wax walba uu ii sheegay inuu Baaqi jecel yahay, inaan aniga dhankiisa wax jacayl ah ka sugi doonin ayuu ii cadeeyay. Firaad wuxuu niyada ka dhahayaa qalad ayaad fahamtay Sai, taasi waa go-aankaygii hore iyo hadalkii hore aan kuu sheegay, laakiin hadeer waxaan niyada kuga haya marnaba adiga ma ogid. Sidaasuu niyada ka dhahayaa Firaad, sheekadoodu dhageysanayay. Dhinaca kaleeto Sai iyadoo hadalka sii wada waxay leedahay aniga intaan dhakhtarka noqonayo baan gurigan joogayaa, maalinkan dhakhtar noqda xiriirka anigii Firaad halkaas ayuu ku dhammaaday, waana ka tegayaa maadaama ani isaga xiriirkeena uu yahay mid heshiis ah. Mas-uuliyadeeda ayuuna qaaday, wuxuuna ballan qaaday inuu markaasi dhakhtar iga dhigi doono, oo waxbarashadeedii iyo wax walba aniga mas-uuliyadeeda isaga ayaa dusha saartay. Samrad wuxuu dhahayaa adiga iyo Firaad waxaad u nooshihiin sida nin iyo xaaskiisa oo kale, taasina suurtagal ma ahan inaad labadiina iidan isjecleen, waa qasab inuu jacayl idinka dhexeeyo oo markaasi dareen aad isku haysaan, laakiin waad kala qarsanaysaan oo isagana wixiisuu qarsanayaa, adna waxaad wad qarsanaysaan. Anna waan dareensanahay, waayo laba qof oo isla nool oo wax dareen isku helin suurtagal ma ahan ayuu dhahayaa Samrad. Sai waxay leedahay su-aashan jawaabteeda Firaad wuxuu ka dhihi lahaa waan garanayaa, oo qaabka kuugu jawaabi lahaa waanba ogahay. Markaasuu Firaad wuxuu niyada ka leeyahay wallahi Sai ma ogid sidan ku jawaabi lahaa, yacni jawaabta aan bixin lahaa aqoon ma garanaysid buu leeyahay, oo waxaan dhihi lahaa haddii aan meesha joogi lahaa ama uu Samrad i weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa buu leeyahay Sai waan jeclahay, laakiin adiga ma ogid inaan aniga ku jeclahay. Hadalka macnihiisa taasuu ka wadaa Firaad. Xalqada halkaasay ku dhammaanaysaa ayadoo Firaad uu niyad jabsan yahay, welina uu Sai ka dhadhacsiin lahaye in markaasi uu jecel u hayo, Saina ay weli ii fahamsaneen in Firaad uu jecel yahay. Sidoo kaleetana Baaqi waa la qasbayay, waxa lagu qasbayay inay la hadasho Samrad
misena ay toogtoogto ama ay celiso. Waayo waxaa la dhahaa adiga dartaa qoy haddana samrad ku laaban raba uu bixi rabaa adigaa celin kara waa inaad la hadashaa wax fahamsiisa ayaa la dhahay. Iyadana way diidan tahay waxay leedahay saaya ayaa la hadlayso celinayso aniga ma celinayay. Daawadayaasha qiimaha badan xalqadii sabtida halkaasii ku dhamaatay. Shalay oo axad ahayd xalqada cusub ma jirin sida awgeed xalqada maanta soo baxday iyo midda beri oo talaado soo bixayso labadaas xalqadoodba beri subaxdii ayaan isku soo dareynaa waan soo gudbinaynaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.